ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University ayaa saakay isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo ay ka dhigeen gudaha magaalada Burco. ardayda jaamacadda oo si nabad ah u soo abaabulay banaanbaxani ayaa qaar Togdheer ku dhawaaqayay kaasi oo ahaa wasiirna qanci. mudaharaadkan ballaaran oo gebi ahaanba kala xidhay jidadka magaalada Burco ayaa mid ay ardaydu kaga soo horjeedaan dhawaaqii dhawaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdillaahi Ibraahim Habane kaasi oo taageeray ruqsad kala noqoshadii jaamacadda Togdheer International University. haddaba ardayda oo banaanbaxani ka dhigayay afaafka hore ee jaamacadda ayaa ugu dambeyntii afka saaray jidka dheer ee qabta xarunta gobolka Togdheer si ay u muujiyaan qabashadooda ku aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. balse nasiib darro waxaa iska hortaagay ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Togdheer iyagoo ardaydaasi dib u celiyay. badhasaf ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo aan si rasmi ah u qancin ardaydaasi ayaa ugu jawaab celiyay sida tan. iyo mataqaana maamul ahaan oo wax galay waxa taliyeynta guriyeenina geeya wixii ka soo baxay ardayda dhigata kulliyadda ruqsadda lagala noqday ee Togdheer ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyagoo si kulul ugu jawaab celiyayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. wasiirku anaga ayahayaga haddaan dhalinyaranahay kamuu talinin shakhsiyadayda markaan ka hadlo ardayad baxaysa baan ahay waa laygu tabcay 3 sanaan wax soo dhiganayay maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo anoo isu diyaarinaya xafladeedii qalin jebinta uu yidhaahdo saacadad ka qalin jebinaysay waa feeg oo aan kala noqday rusqadii ma aha mid aan marnaba aan anigu ka sugaynay wasiirkayga aan wuxuu dhibaynay waxna barayay arrintanna waxaan u muuqataa inay tahay arrin laga soo shaqeeyay anigu maanta waxaan ku faraxsanay qalin jebinteeda anoo ku faraxsan inuu maanta haddana soo ku celceliyo rusqadii baan kala noqday ma aha mid aan marnaba anigu aan ka sugayay wasiirka iyo inta la socotaba waan dhaleecaynayna arrintaasina waa arrin laga soo shaqeeyay ma aha arrin marnaba uu ka fiirsaday wasiirku. halkan waxaan baaq uga dirayaa wasiirka waxbarashada dhammaan dawladda Somaliland in ay wax ka qabato ardayda mustaqbalkoodii looski la geliyay ee la burburiyay iyo jaamacadda lala tacaalayo. waxa aan si gaar ah ula hadlayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland wasiir Habane oo geliyay in ka badan 3,000 oo arday mustaqbalkoodii iyo hadafkoodii madow iyo mugdi geliyay. waxaan leeyahay wasiir hadallada ka soo yeedhay ma aha kuwii mas'uul ku dhaqmi jiray waan awdayaa ma aha hadal mas'uul waan xanibayaa ma aha hadal mas'uul. wax nasiib daraa ayaan daraa aan hore loo arag Somaliland hore uga dhicin cadaalad daraa oo aan hore loo arag wasiirku ku sameeyay jaamacadda Togdheer International University jaamacaddaasi oo Togdheer 7 sano furayd 3 dafcadood ka qalin jabiyeen ayuu oo wuxuu yimi maalintii u dambeysay ee lagaga jaray magaca laga bedelay ayuu yimi magacii buu ka bedelay wasiir wafdi buu soo diray wasiir ku xigeenka 7 sanaba de way liisankeeda way lahay dad baa ka qalin jabinayay kuwa imka 4 sano dhiganayay kuwa 5 sano dhiganayay waxaanu aragnaa cadaalad darro waxaanu aragnaa waxaan in aan soconayn waxaanu aragnaa waxaan hadal wasiir ahayn waxaanu aragnaa waxaan Somaliland dhex ka noqon karayn. ardayda hadda qalin jabinaysa buugi gacanta ku haysa waxaan leenahay wasiirku intuu soo fadhiistay maalintii hore jaamacadda laga sheegay dhaleecaynta wuxuu jaamacaddu waa legal qofkii wax ka sheegan xarig buu ku mutaysanay maanta oo taaganahay intaan semester 8 aana dhamayno wuxuu jaamacaddu waa in legal anu waxaan leenahay wasiirka hadalka aad oranaysid kii hore iyo kii dambaba dib u hubso waxaan ugu baaqnaa wasiirka inuu is casilo because waxaan wadi karin ma wadi karo wasiirkan wasaaradda waxbarashada gacanta kuma hayn karo 800 arday buu doonay inuu mustaqbalkooda hoo ku rido taas anaga nooma qalanto waxaan leenahay mudana wasiir Togdheer International University waa jaamacad sharci baan waxa anagu aan ilaaweyn oo waligeeyo naga aan ka tagayn in askarna la ku soo hogaamiyay anagoo imtixaanka ku jira oo waraaqii waxaan ku qoray aan garanayn oo askarna la soo istaagay oo ay ka dambeeyeen dad magaalada jooga wasiir waad ceebowday anagu waxaan rabnaa inaad ku noqotid go'aankaaga. banaanbaxan ballaaran ayaa ku soo beegmaya muddo yar ka hor markii ay jaamacaddu bedeshay magaceedii hore ee Addis University College iyadoo la baxday magacaan cusub ee Togdheer International University. waa Maxamuud Jesto Africa Cable TV magaalada Burco.